maxkamad ku taala dalkaasi Ryan looga ayaa u ogolaatay madaxweynihii hore ee dalkaasi Ernest Bai Koroma oo lagu soo eedeeyay khiyaamo qaran inuu sabab caafimaad u safro dibadda. Koroma oo 70 jir ah ayaa horantii bishan lagu soo oogay 4 dambi oo lagu eedeeyay inuu ku lug lahaa isku daygii military ee fashilmay ee lagu doonayay in lagu afgambiyo dowladda dalka galbeed ka Afrika bishii November. محكمة سرعة يا أربعة دي حكومتي كروما كاسو غرين كيسو كعو سدي إن لو غلادين هو غاميه يهوري و سفرا رمع في ماد مدحويني يهوري و حبسي قري كوچري يا لو غلان دونا إن و سفرا نانجيريا وحكا بدن سدح بلود غرصورها يا شاقين كورين توسن كيس كيسو دبو دعين اللحظة مارسو Chernor ba waa wasiirka warbaahinta Syrian looga ayaa sheegay in dawladda galbeedku hoggaansameen xukunka maxkamada isagoo intaasi ku diray in Koroma uu baxayo daryeel caafimaad laakiin kiiskiisu uu wali furnaan doono. Nigeria ayaa hore ugu soo bandhigtay in Koroma uu si kumeel gaar ah u soo galo dalkeeda taasoo isaguna aqbalay sida uu sheegay ururka ugu weyn ee galbeedka Afrika. Bishii November 26 keedii ragu weysan ayaa weeraro xiriir ah ka fuliyay dalka Syrian Log iyagoo jabsaday goobo muhiim ah oo hubka ah xiriir ciidan iyo xabsiyo iyagoo sii daayay ilaa 2200 oo maxaabiis ah halka in ka badan 20 qof lagu dilay rabshadaha. Dawladda ayaa markii dambe sheegtay inuu ahaa afgambi la fashiliyay oo inta badan ay hoggaaminayaan ilaalada madaxweynihii hore ee Koroma. Waxay u yeedheen madaxweynihii hore si ay su'aalo loo weydiiyo oo bilowgii December waxayna ku eedeeyeen khiyaamo qaran. 3 Janaayo ee sanadkani Koroma ayaa bayaan soo saaray ku cambaareeyay weeraradaas wax yar kadib markii ay dhaceen, waxaana uu beeniyay inuu ku lug leeyahay qarankiisa ayaa ku tilmaamay eedeymaha kuwa been abuura oo qayb ka ah shirqool siyaasadeed. Waxaa jira walaac laga qabo eedeynta Koroma oo ay dhalin karto xiisad ka dhalatay doorashadii muranka badan dhalisay ee bishii Juun, taas oo madaxweyne Julius Maada Bio dib loogu doortay mar labaad. Musharaxa ugu weyn ee mucaaradka ayaa diiday natiijada, saaxiibada caalamkuna waxay su'aal geliyeen codeynta sida uu qabo xeerka ciqaabta ee dalka Syrian Log qofka lagu helo dembigaasi khiyaano qaran. waxa uu wajihi doonaa xabsi daayim. Saami Xasan Ereg, wararka laanta af Soomaaliga ZBA TV. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha bilikteeda. intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121